taageerayaasha xisbiga xaakimka talada qaranka Soomaaliland haye kulmiye ee ku nool xaafadda maxamuud haybe ayaa saaka cududooda taageero ee u hayaan xisbiga xaakimka talada qaranka Soomaaliland haye kulmiye ku soo bandhigay garoonka masallaha ee ka tirsan caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa halkaasii ay ku dhawaaqayeen erayo iyo halku dhigaya ay ku taageerayaan isla mar ahaantaas inay ku muujinayaan taageerada uu hayaan xisbiga kulmiye waxana kala soo qayb galay qaar ka mid ah masuuliyiinta xisbiga kulmiye iyo waliba kuwa heer degmey xisbigaasi uu goorayntina waxa fagaaraha shacabka kala hadlay qaar ka mid ah masuuliyiintii xisbiga kulmiye waxayna yiraahdeen walaalayaal ma simi karno mujaahid musabbihi ardi iyo nuldirada ku maqna oo maanta iska yimid annagu waxaanu haynaa waxaanu ku faano oo ah wixii aanu qabannay ee aanu dalka ka qabannay ayaanu leenahay halka uu taagan yahay ayaanu ka sii korinaynaa awoodda iyo xuduudda ay u qabaan bulshada labada degmo maxamuud aamiya maxamed moode xisbiga kulmiye haddaynu dhalinyarnay waxaanu isku ognahay inaynu musabbixi odayno yaynu odaynaynaa soomo xidarna musabbixi soomaali ma noolato soomaaliland ha noolato ha guulaysato kulmiye ha noolaado mujaahidku ha guulaysto madaxweyne ku-xigeenku ha guulaysto dhanka kalena taageerayaasha xisbiga xaakimka talada qaranka Soomaaliland hayee kulmiye ee ku dhaqan degmada axmed dagax ee caasimadda Hargeysa ayaa saaka oo ahayd maalintii saddexaad ee tartanka ololaha doorashada uu lahaa xisbiga xaakimka talada dalka hayee kulmiye isugu soo baxay garoonka caalamiga ee Hargeysa stadium halkaasi ay ku soo bandhigayeen isla mar ahaantaas inay ku muujinayeen cududooda taageero ee u hayaan xisbiga xaakimka kulmiye waxaana kala soo qayb galay qaar ka mid ah masuuliyiinta xisbiga kulmiye ugu horreyntiina waxaa halkaasi shacabka kala hadlay qaar ka mid ah masuuliyiinta xisbiga kulmiye waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxaanu aaminsanahay inaan mujaahidiintiin waana idinka muuqataa run ahaantii xisbiga kulmiye waa xisbi ay isugu yimaadeen haldoorkii Soomaaliland waxa weeyaan xaafadda axmed dagax waa kulmiye waa xaafaddii kulmiye soo saartay weeyaan maanta waxay noo sharaxaan guddoomiyaha xisbiga kulmiye musharaxa muuse biixi cabdi ma dowladeen ma dowladeen ma siiseen muuse biixi waa nin geesiya muuse biixi aanu taageerno codka aynu suumaysaanna qaybiya saddex kamay iyo axmed dayax taageero weyn buu kulmiye ku leeyahay waa ku mahadsantihin sababtu waa maxay waxa weeye muuse biixi koob iyo soddon kamey iyo axmed dayax waa isku taariikh weeye halka maa soo wada marteen waxaa goobjoogo ahaydeen wixii dalka nuu soo maray nin maanta iska soo farxasha miyaynu raacaynaa وحرير محمد كوثر وركه تلفزيون عالمي كايستار تي في هرجيسا.